حفلت هير عالمية واي سوق بان قابسي شركة الدولي ماديادة عالمية هير عربية اياها بينكي حاليها كرد عدي مقالة الدبي اي ودنك اسو تقى امارات كعربتا حفلتا او جيد كيدو اها فريتانك قيبتا حمولك اي راريستا الابوينك اي لوردو فيو جمهورية دا سومالي لان اي سوماليا وقهرينتي مدشا حفلتا واحد كهاللي مدانة شايلاني محمد حاجي احمد اساقو عربك كل رفتي وحيا بها اي قبان دونتو شركة اي قيبتا كارقوقو دوتت كالسيي لكن سي imika qorsha loo sameeyay oo kulli muddadaasi waa laga soo gudbay en iyadoo ay negligence badan iyo dhibaatooyin badan ay dhaceen oo ay macmiishi kala kulantay taas en marka qorshaas loo sameeyay en kaargooga waxay noqotay oo daruuri noqotay deyn en loo ogeysiiyo oo la ilaamiyo ole garcio en runti en bulshada reer imaraad khaasatan bulshada ka shaqeysa kaargooga ama waxtirta oo kulli rag badan oo kamida maamulaha guud ee qaybta kaargooga master abdirahmaan aynaba ayaa isaguna faahfaahiyay shaqada ay u qaban doonaan bulshada soomaaliyeed guud ahaan toodba new mission intii yareede qay diyaaradan air arabiya ay kaargooga qaadaysay waxa yimi isdhexyaac fara badan oo lumiyay sumcadeedii oo ragii xitaa kaargoogan ka shaqeynayay ama geynayay meesha iyagu qudhooda sumcadoodii lumiyay anigu dhowr jeer markaan qaaday horta Cabdisalaam Malawi uu sheegay armoodan 5 years Cabdisalaam intaa balanka uu ku dambe soo waan wada hadalay halkaan anigu ka filayay inay wax igida confirm yihiin ayuun baan arkay dad suuq yaacay aniga ayay jana aniga kan aniga laba saddex jeer markaan geeyay ee qaylo dhagayay madasha furitaanka waxaa ka soo qayb galay ganacsatada ugu waaweyn wadanka isu taga imaaraadka carabta dhalinyarada aqoonyahanka cuqaasha iyo dad aad u tira badnaa guud ahaantoodna la dhacsanaa kuna faraxsanaa adeegan cusub ee shirkadu soo kordhisay maamulaha guud ee shirkadda Air Arabia Mr. Cabdisalaan Haaji Ahmed ayaa isaguna carabka ku dhuftay baahida loo qabo qaybta kaargooga sharaxayna sidii ay wax weyn wax uga tari lahayd dhanka rarista iyo xamuulka alxamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam horta marka hore ilaah baa mahadleh alxamdulillahi rabbil alamin mar labaadka aad iyo aad baan inii salaamayaa aad baad u mahadsantihiin marti sharafka qiimaha badan nagala soo qayb galay xafladda aniga waxay waa kalmadayn intii badnayd kolay waa la yiri waana laga hadlay arrinkuna uu iska dan yahay waxaan u kahay un da kulligeen saad ogtihiin inay sharaf iyo qiimo badan bay noo tahay inay diyaaradda Air Arabia ka bilowday duulimaadka oo annaka shirkad ahaan naga sugi doontaan inaan qiimo fiican iyo service fiican iyo adeeg fiican intaba laga heli doontaan biidnillaahi tacaal waa bashaaro iyo guulo weyn beenteedaba ayay noo tahay marka tiimka hagan jooga iyo anigaba kolley waxaan iniga codsan doonaa inaad si fiican insha allah shaqayn inaga dhahayn doonto inikuna da si buuxda taageernimadiina aad u siin doontaan qolada hagan joogta biidnillaahi tacaal ugu dambeyntiina waxaa isla madasha lagu bixiyay jaaisooyin nasiib ah oo ay ka mid ahaayeen tigidho iyo miisaan xafladda ayaa ku soo gabagabowday jawi degan iyadoo ay ka soo qayb galayaashu idil ahaantood ku faraxsanaayeen Idris Muse Yusuf wararka aerial magaalada Dubai